dumarkeenu haddii ay isticmaalaan awoodooda saxdaa gudaha, waxaad ka hadlaysaa caqabada iyo xaq baa naga maqan. Xaq intaa in leeg maqal ma jirto, intaa in leeg oo xaq u maqal ma jirto. Laakiin innaga ishakranay aniga waqtiga hore hadda way kala duwantahay. Oo hadda waxaan arkayaa hablihii inay yacni aqoonta hadday noqotay ka dhex muuqashadii bulshada, hadda inaan aad mooddo inay soo tarmayaan dumarka role model-ka noqon karaya, waliba dhinaca ganacsiga markay noqoto. Inantii markay waxbarato, laba caqabadoodun baa imanaysa. Waa caqabad bulshadii ka imanaysa iyo caqabadiyadii ka imanaysa. Yacni inantii markay waxbaranayso ee gurigii ay kasoo baxaysa iyadii walaalkeed mar soo wada baxayaan, waxaad mooddaa xoogaa xigsiisan inuu jiro. Oo taasina waxay qayb ka tahay bulshada dhibaatadii ka haysata inantii. Tusaale ahaan, adiga walaalkaaba iskuul wada tegaya, isagu iska bixi iska ciyaar marku soo noqdo, adiga weel iyo jigiyo qoosh buu ku sugaya. Waxaa laga yaabaa taasi inay yacni ay qofkii niyad ahaan hoos u dhigayso, qofkii isweydiinaya, gabadhii isweydiinaysa, waayo yacni caqabad bay ku tahay. Way soo weynaanaysaa, waxbay baranaysaa, jaamacaddii bay ka baxaysaa. Waxaa laga yaabaa inta soo baxda waa inaan isdhiibin oo ka gudubta caqabadii iyaga haysatay, caqabada bulshada haysatay. Markay kasoo gudbaan oona isu dhiibin iyagii isweydiiye, seed idinku wax ugu soo kordhin kartaa bulshada. Waxaa jirta arrin cajaayiba oo qofka gabadha waxbaratay qawiga markaana u joojin wax kasoo nolosha yacni ku dhaca, arrin cajaayiba sanadkii horaan waa la kulmay. Waxaa jirta gabadh aan walaalay lahaynaa, runtan dadka ka jecelay, waxay ku nooshay Egypt, Qaahiray ku nooshay, waxay dhiginaysay jaamacatul Azhar, waxay isku baagmay fooshaydii iyo final exam-keedii jaacada ku qalin jabis. Yacni waxaan doonay inaan tilmaamo, bal gabadhu markaana u joojin dhibaatooyinka nolosha, yacni caqabadaha dhibaatada, yacni dhibaatada kaga imanaysa bulshada iyo tan nafteeda kaga imanaysa, markaas yacni awooday leedahay marka ka dhex muuqasho laga hadlay bulshada lagu dhex muuqdo. Waxaa dhacday caawi dhashay, wallahi cajaayib baygu noqotay. Caawi dhashay, beritooda final waa ilmihii labaad, waliba waa ilmihii labaad, ugubun bay tahay. Caawi dhashay beritooda final exam-keedan xataa loogu celinin, oo jaamacatul Azhar oo kii ugu dambeeyey ku qalin jabinaysaa sugay. Habeennimidkii markay dhashaan la hadlay, waxaan ku wuri beri exam badu fadhiisanaysa, caawana waa dhashay, maxaa xala? Waxaa tiri hadafaan soo waday 4 sano, ma rabin ciyaar kaga hadho. Inanta way baxday imtixaankeedii jaamacadday sidii ku gashay, 7 cishuu soconayay. Mararka qaar waxay ku leedahay waxaan u fadhiisanay dhinacna, gabadhashood garanaysa xanuunkeeda, way ku dhammaysatay iyadoo uur leh ayay buug qoraysay, dhinac imtixaan kaga jirta, intaasoo dhan ay ahayd sanadkii ugu dambeysay. Yacni waxay ila yara noqotay xoogaa markii yacni qofka awoodda intaa leeg muujinaya, waa gabadh dhashay, waad garanaysaa xanuunka iyo dhibaatada, kustomar baa nama fahmi karayna. Yacni gabadhaasi may eegin caqabadii haysatay, may eegin wixii bulshada kaga imanaya, hadalladii maad iska joogtid, maxaa adigibaa dhibaataysan haddaad dhashay, ilmahaagii iyad uga tegaysaa. Yacni maxay iyadu muujisay kartidii ku jirtay? Taas waxay kuu muujinaysaa gabadhu haddii awooddeeda saxda gudaha isticmaasho, inay dumin karto dayr kasta oo bulshadu ay hordhigto. Taasina waxay yacni dad badan anigayga waxay iga bedeshay, yani gabadhaa markaan arkay, la'anna awooddu ilaahayna siiyey waa midan xataa sometimes raggu haysa, adoo waxbaranaya oo dhaqaya oo karinaya oo shaqo tegiya ayaad soo saaraysaa. Haddana jiil waad dhalaysaa, waad korinaysaa, waad kaalin gelinaysaa. Yacni waayo ninka bal hooyo ilmaheeda ha uga tagta, ilmaha bal odayga ha looga tago maalin maalmaha ka mid, isagoo qaylinaya u imanaysaa. Yacni waxay ku tusaysaa ilaahay kartidu ina siiyey. Marka anu waxaan aaminsanahay dumarkeenu haddii ay isticmaalaan awooddooda saxda ee gudaha, waxaad ka hadlaysaa caqabada iyo xaq baa naga maqan. Xaq intaa in leeg maqal ma jirto, intaa in leeg oo xaq u maqal ma jirto. Laakiin innaga ishakranay. Anu maanta haddaan dadaalo oon halkaa ka furto shirkad oon magac yeesho, waayo qofka intuu yimaado labada albaabada isugu dhufanaya, waayo waxa weyn hadal waxa laylayay soo maa hadalkii maxaan kaga adkaanaya. Yacni anigu inaan gudahaygii koriyo, aqoontaydii kobciyo, yacni waxbaaristaydii kordhiyo, yacni raadiyo, yacni inaan noqdo qof full information adduunka, qof si international inaan u noolaado. Marka heer waxaad gaadhaysaa aan dadka hadalladooda aanad waxba u arkin. Marka anigu waxaan leeyahay dumarkeenaan u sheegaya, wax caqabadoo ina haystaa ma jirtay, innaga caqabad isku ah. Waa taa walaal la sheegayso, waxaa laga yaabaa anigu kuma dhaco. Adduunka hal gabadh bay la dhalatay. Ilaahay mararka qaar waxaan dhadato ilaahay habla badan kuli, yacni jacaylkan habla u qabo. Haddana kuma dhici kara gabadh meeli joogtana tagay, la'anna waa waxa iska aragnay. Aniganay guma soo dhacay, waxaa laga yaabaa inaan qof iska daacado wanaagsanahay ama adu qof wanaagsan tahay qofkaas oo dhowan leh. Laakiin majority-ga minority-ga ka qaadanayna? Majority-ga baan qaadanayna. Marka waxa weeyaan caqabad innagu isku ah iyo innagu na fahmayna caqabad ku noqonay. Labadaa dhibaato ina haysata. Adduunkana laba dhibaato ma ka jirta, dhibaato nolosha kale kaaga timaada iyo dhibaato naftaada ka timaada. Tan naftaada kaaga timaada haddaad xaliso,
aad buu u fududay inta banaankaaga tumadinaad hesho yani waxaad kaga jawaab lahay. Marka yani waxaan aaminsanahay bulshada hablaha waxbartay kaalin muhiim ah kaga jiraan iyagu kaalintooda yay dayacin.